Shiinaha ayaa qorsheynaya inuu labinlaabo madaxyada nukliyaarka ee uu haysto iminka, arrintaas oo waddamo badani ay walaac ka muujiyeen xilli laga dayrinayo hubka waxgumaada ee nukliyaarka oo laga sii kordhiyo inta iminka waddamadu ay haystaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka loo yaqaano ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay inay ogaatay in Shiinuhu uu qorsheeyey in 10 sano ee soo socota uu kordhiyo hubka nukliyaarka ee uu haysto, isagoo ku daraya inuu awood u yeesho weeraro dhulka, cirka iyo badda ah oo hubka nukliyaarka la adeegsanayo. Sida warbixinta lagu xusay, warbixinta oo si sanadla ah ay Pentagonku u siiso Kongreeska Mareykanka ayay markii ugu horreysay ay ahayd ee tira ay adeegsato wasaaraddu. Ilaa 320 madax oo nukliyaarka xambaara ayaa la sheegaa in iminka uu haysto dalka Shiinuhu, waxaana la filayaa inuu 700 kor u dhaafiyo. Pentagonka ayaa xustay in Shiinuhu iminka leeyahay awoodda uu ku labinlaabi karo hubkiisa nukliyaarka. Warbixinta ayaa imanaysa xilli Kongreeska Mareykanku uu ka doodayo ansixinta 700 oo bilyan oo dollar oo loogu talagalay in difaaca Mareykanka lagu dhiso, iyadoo xiisadda u dhaxaysa labada waddan waa Shiinaha iyo Mareykanka ee ay sii kordhayso. Khadar Heybe, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24